horumarkaan hadda maanta la sameeyey oo in diyaaradaha markii ugu horreysay Soomaaliya 30 sano muddo ka badan diyaarado in lagu buufiyo ayax waa runtii dadaal waxay ku timid wadajir oo dowladdu ay ka shaqaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa madaxda sare ee dowladda madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayr oo runtii ilaa markii uu bilowday musiibada ayaxu dadaal gaara iyo ahmiyad gaara siinayay sidii looga hortagi lahaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaa hay-adda FAO oo khibrad badan oo xagga technicalka ka geysatay la dagaalanka ayaxa. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaa hay-adda USAID oo iyadu fanka diyaaradahan bixisay. Marka aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahadinaynaa safarkii dheeraayo aan wada tagnay wasaaradda beeraha iyo guddiga beeruhu waagii dhoweyd aan ka soo buufinay gobolladaas dalka afar bilood ka hor bay ahayd baan u malaynayaa wasiir. Waa lagu guulaystay in diyaaradahan la keeno. Run ahaantii daawada lagu buufinayo waa weydiiyey ninkan muxuu ahaa odaga ah oo diyaaradaha wata. Sida wasiirku u sheegayay daawo aan dhibaato lahayn weeye, keliya ayaxay dilaysaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay juhdiga weyn iyo dadaalka wasaaradda beeraha iyo madaxda sare ee dowladda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka geysteen in maanta ay suura gasho laba diyaaradood oo adduunka meesha ugu dambeysay laga keenay oo maanta maxaa la yidhaahdaa ku tala gashay in ay Soomaaliya oo dhan meel alla meesha ay dhibaato ka jirto dhinaca ayaxa ay ka buufiyaan iyo cayayaanka kale intaba. Marka runtii aad ayaan ugu boogaadinayaa, ugu mahadcelinayaa.